بسم الله الرحمن الرحيم waan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa Allah uu naxariistay walaalkay atoora badda uu ku geeriyooday sida aan horey oo shirkiga jiraayd ugu qabtay wax yar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jiraayd u fahmay in ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo shirkiga jiraayd wuxuu waxa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah number 1 in la cadeeyo in dilkan uu sa shabaab ka dambeynin Number 2 sida warkeega laga dheehan karay waxaan muujinayaa in gacan ku dhiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii Number 3 shirkiga jiraad wuxuu ku fadhiyay in wax la isku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado laakiin asaga ninkan gacan ku dhiglaha ah sidoo noo sheegay waxaan cadeeyay war shirkiga jiraad ku cadeeyay gacan ku dhiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag ani goobta ma joogin mana ogeyn laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 saacadood waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inoo jawaab ku dambeeyno waxaan ku dareenay haduu shabaab ka dambeeyay ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliska ahaayeen ninkii markii la daaweeyay gacantiisa la duubay waxaa la soo baxay booliska Soomaaliyeed oo CID keenay booliska Soomaaliyeed xog ay hayeen xogtii daba galeen waxaa cadaatay saaxiibkii inuu dilay marka waxaan wacdeynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkina hadda isma wakiilka yahay kaptanka aan tusnay ee akoon kamida akoonada uu furay gacan ku dhiglaha uu gacantiisa ku furay oo password number-ki furay inay ku jirtay $10,000 akoon ay ku jirto akoon kalena waa furay waxa ku jirtay $300 waa $10,300 oo la hayo gacanta lagu hayo booliska Soomaaliyeed gacanta ku hayo waxa dhimanow wali aan la baarin akoonada ee dahabka iyo shirkada Taaj hadda booliska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefannada lacag ku soo dhaceysa oo hadda $300 oo shalay soo dhacday marka bulshada Soomaaliyeed iyo guudaan ehelka walaalka Ismaan buu wax xaqiijineyna anagu dhibane ee eedaysanan hayna dhibane oo ah atoora badde ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodi la dilay booliska Soomaaliyeedna dhinacu ka cawanaya atoora badde wuxuu ka mid ahaa xibin fircoonka booliska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanayay aan ku tirineynay dadka booliska Soomaaliyeed u qaabilsan yani tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jiraayid oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen shirkiga jiraayid kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo kuma qotomin inaan ku cadeeyo in lacag la isku dagaalay sida warkii ka muuqatay waxaan eray cadeynta laga qoray gacan ku dhiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen lacagtana waa aragnay anaga lacagtana gacanta lagu hayaa maxkamadana go'aanka gaari doonta maxkamada horgeyn doona eelka anaga u wacnay markii aan media ka aragnay eelkiyo leh lacag iyo waxaas la isku qabsaday maba ogeyn ayaga waa runtiisa hadda maba ogeba asaga nambarka markaa tusnay lacagta tusnay waa fajacay waa yaaban yahay marka ogaal darida Soomaalido degdeg ka batay iyo yani ka hubsashay ma laan ay ku dhacdaa laakiin booliska Soomaaliyeed marna muhiim goobin marna ma geefin walaalkay dhibana booliska ah ninka la dilay waa booliis eelka ka soo koob booliska dhibana sababtan ugu kaliftay inaan 24 saac kiiskan ku soo dhalaalno 24 saac ku baarno 24 saac ku soo cadeeyno booliska Soomaaliyeed aan iska ma hadlo markaan waxa ka hadlaa ee barnaamij aan soo dhiraandhiriyay taliya soo maray saraakiil soo maray la soo baaray waay marka walaalkayna wixii intaan sheegay inaan la wadaagno hadii uu rabay sharciga noo diidaayo sharciga wuxuu nafara dhibana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad falno waxaan u xaqiijinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed dhalinyaradooda ku kalsoonaadaan aqoontana waa leenahay haddii dhaqaal ahaan dalalka caalamka aan ka liidano aqoon ahaan waa la sinanahay maalin baynu gaari doonaa ay meel walba kaamirisiisii ku xiran tahay wax walbana la cadeyn doona insha Allah waana